ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa magaalada kismaayo waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay gudiga doorashooyinka maamulka jubbaland oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan kuwa ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedkaasi ra'iisul wasaare roble ayaa gudiga kula dardaarmay inay hooshooda doorashooyinka u maamulaan si hufnaan ku jirto oo weliba cadaaladda ku dheehan tahay islamarkaana bulshada soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan si cadaaladda kulanka kadib ra'iisul wasaare roble oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulanka waxaana uu tilmaamay inay soo dhammaatay booqashadii uu ku joogay magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi jubbaland safarkan waxa uu ka mid yahay safarada gobol xaarka u ah ee aan ku kala bixinayo dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka oo maanta ugu horreysa kismaayo isla maantana ay ku xigto garbaharey kadibna aan usii gudbi doono baydhabo iyo baraawe jowhar beledweyne dhuusamareeb gaalkacyo garoowe boosaaso safarkaygu waa safar ku wajahan inaan u kuurgalo soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinka iga dhacayaan dadka qaabilaya doorashooyinka shacbiweynaha ku nool magaalooyinka doorashooyinka ka dhacayaan amnigooda ayuu quseeyaa safarka iyo runtii haddaan dib ugu noqdo safarkan aan ku idin magaalada madaxda kumeelgaarka ee jubbaland kismaayo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa madaxweyne adiga iyo bulshada jubbaland gaar ahaan bulshada ku nool kismaayo oo si diiran walaaltinimo saaxiibtinimo soomaalinimo ku dheehan tahay igu soo dhoweeyey magaaladan kismaayo halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada wasiirada iyo xildhibaanadii aan kula kulmay halkan kismaayo shirkii golaha wasiirada aan ka qayb qaatay ururadii haweenka xildhibaanadii wasiiradii haweenka ee jubbaland dhammaantood waan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ii siiyeen warbixin ta guud iyo midda gaarka ah ee jubbaland taas haddaan dib uga gudbo jubbaland waa maamul dowlad goboleedkii ugu horreeyay ah haddaan imid safarkayga ku saabsan doorashooyinka iyo habraacooda jubbaland waxay mas-uul ka tahay aana hoos la timaado labada degmo ee kismaayo iyo garbaharey oo mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowlad goboleedka jubbaland aan kala xisaabtami doono insha allah markay dhacayso doorashada marka madaxweyne waxaan kaa rabaa shacabka soomaaliyeed iyo shacabka jubbaland baa u sheegayaa insha allah inuu ilaahay kula garabgalo doorashooyinkaas ka dhacayo magaalada madaxda kumeelgaarka ee jubbaland kismaayo iyo magaalada madaxda garbaharey gada ee garbaharey oo aada mas-uuliyaddeedu ay adiga toos kuu hoos imaanayso anigana ay tahay supervisionkeeda iyo kontroolkeeda iyo habraaceeda amarka warbaahinta city.